kureed markii salaada jimco ay ka tukadeen masajidka kiyala madaxtooyada koonfur galbeed madaxda dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya oo is hor dararay madaxweynaha koonfur galbeed mudane Cabdiraxiis Xasan Maxamed Laftigaran iyo xafiiska madaxweynaha kulanka waalidiin gudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed Soomaaliya odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha iyo taasiyiinta Raanyi Laandiri ehladii iyo qaraabadii ku dhimidii malaaq aadan tiro abdi oo ka dhimidii magaalada Muqdisho malaaq iyo boos ku mid ah malaaqada degelay Mirfle Malaaq Dero Yaquub oo fayanka odayaasha dhan koonfur galbeed ee gudoomiyaha baarlamaanka Abdulqadir Sharif Sheekhuna ma iyo si wadajir aan ka taasi geerida ka kooytay malaaq Eden Tiro Abdi dhamaantiyo shacabka koonfur galbeed dhamaantiyo ma iyo lana inna lillahi wa inna ilayhi raji'un walaakin malaaq Eden Tiro Abdi oo muddo badan ha shaqeeyay laba kun iyo toban ilaa madii waqtiga dirroonka dhatiyo dowladii istaab joogta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda federaalka ah ee Imaam Gowreed ee Koonfur Galbeed dhammaan tooda uu soo hanay kula dhisi sabar Imaam Ilaahay noqdo si yalaana baraabadiis iyo heladiisna dhammaan tii sabar Imaam Ilaahay ku wada si wa malaa qaalini aw ahay ma ilaana kullu nafsin dha'iqatul maut namoor geerada dhammiye geerada xago marka ilaahay ma in barayaan in isa dambishay dhaafo kadibna jannatu firdaws ilaahay ku waraabiyo ilaahay tuugan sabar iimaan ilaahayna siiyo lana wa ifkana ma in ku tabay lamaxaas isada ciyaal ee wax tabay sidoon ku warqabno guud ahaan ummadda dhan ku taasiyaan gaar ahaan ehladiisa qodhaladay ama beelo isugu xukumaay oo reer dumaal raun sagir shay iyo kabiir shay meel kasta iyo wadanka ku roon reer dumaal taasiyaan malaaqsho oo geeriyoodi taasiyaana dhaqankii aad iyo aan dhammaantaan iyo dowlad goboleed koonfur galbeed ay baadana sabar iyo mangila soo wasinaya oo isii iyo ehladii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan reer koonfur galbeed geeriyoodi malaaq aadan tiro abdi runtii ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya malaaqo waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo ka tegay caruurtii inuu ilaahay sabri iimaan ka siiyo isagana jannada firdowsa uu ka waraabiyo dhammaanteena insha allah sabri iimaan ee laga wada siiyo runtii geeridu waa xaq qof walba maalinta ilaahay uu qoray uu dhimanaya waxaanu rajaynaynaa insha allah ilaahay uga baryana inuu jannada firdowsa uu ka waraabiyo kadib tubkiisana gacan midig inuu ilaahay ka siiyo beeshii uu ka baxay iyo qoyskiisii gaar ahaan caruurtiisina waxaan leenahay sabri iimaan dhaqan ka siiyo Cabdiraxiis Xasan Maxamed Laftigaran oo ay madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed taasiyiinta Raanyi Laandiri isoo ka hadlay afka shacabka iyo dowlad goboleed koonfur galbeed wayba ehladii iyo qaraabadii ku dhimidii malaaq aadan tiro abdi samir iimaan ilaahay ku siiyay wayba si gaar ah ka taasiyay odayaasha dhan koonfur galbeed waliba malaaq ilaahay ku tugay intii jannada firdowsi ilaahay ku waraabi aada tiro abdi oo ku geeriyooday magaalada xamed kana mid ahaa odayaasha dhaqanka soomaaliyeed gaar ahaan odayaasha dhaqanka koonfur galbeed waxaan uga tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ilmihii iyo intii uu ka dhinteeba samira iimaan aan mudin ilaahay ka siiyo waxaan si gooni ah uga tacsiyeynayaa odayaasha dhaqanka oo uu ka mid ahaa malaaqa inuu ilaahay ayagana samir ku siiyo isagana naxariista janna uu geeyo reer koonfur galbeedna waa ugu tacsiyeynaa ehelihiisi iyo qaraabadiina waa ugu tacsiyeynaa annagana ilaahay bacad masuma fidnayo isagana naxariista janna la hakeeyo Malaaq Aadan Tiro Abdi oo ku mid ah malaaqada degan ee Mirfle iyo waliba uu ka dhimiday magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya waybana malaaq waliyaabo la ka soo kumid ah oo soo qaybin qaaday dhisowka dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya ee hedan heliisay ku shacabka noo deegaanada koonfur galbeeda Faisal Hussein KJS TV magaalada Baydhabo